magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa soo gaaray musharrax xildhibaan Yuusuf Cabdi Cabdulle oo u taagan kursiga sumaddiisu ay tahay hob 106 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa ku soo dhoweeyey ururada haweenka, dhallinyarada, barbaarta gaashaaman, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, musharrax Yuusuf Cabdi Cabdulle iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ugu horreyn munaasabadda soo dhoweynta musharrax xildhibaan Yuusuf Cabdi Cabdulle ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, waxaana ay erayo soo dhoweynaha u jeediyeen musharrax xildhibaan Yuusuf Cabdi Cabdulle. Yuusuf Cabdi Garre, Yuusuf Jaalle, waxaan leenahay mudane soo dhawow, waa gobolkii aad madaxda ka ahayd, waa gobolkii aad horumarkiisa wax badan ka soo shaqaysay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto musharaxiinta ka soo qaybgalaya tartankan furan. Annagoo hubno nin horin loo soo tijaabiyo waxqabadkiisa hadday noqon lahayd horumarinta arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda. Waxaan ku leenahay soo dhawow, waxaana ka codsanaynaa ergadaadu inaad tahay ninka ugu mudnaa in la doorto. Raxiim, runtii maanta waa maalin aad u weyn. Waxaan soo dhaweyn ballaaran aan u sameynay musharrax xildhibaan Yuusuf Cabdi Cabdulle oo runtii ah nin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, horena ugu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Dhexe, xilal kala duwan naga soo qabtay gobolka. Runtii waxaan leenahay Yuusuf, ku soo dhawow gurigaagii. Waan ku faraxsannahay annagoo ka mid ah mas-uuliyiintii gobolka ku sugnaa inaan kugu soo dhaweyno. Waan kaga soo horeyna magaalada, waxaan ku leenahay magaaladii Jowhar ku soo dhawow. Runtii waxaa tahay musharrax u tartamaya kursiga beeshiisa. Runtii waan ku faraxsannahay annaga in aan garabkaaga aan soo istaagno. Ugu dambeyntii, musharrax xildhibaan Yuusuf Cabdi Cabdulle oo u sharaxan kursiga ay sumadiisu tahay hob 106 marna gobolkan Shabeellaha Dhexe ka soo noqday guddoomiye ku-xigeen ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharrax u taagan kursiga sumadiisu ee tahay hob 106. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaatay soo dhoweynta musharraxa. Marka hore waxaan ka mahadcelinayaa soo dhoweynta baaxadda weyn ee Jowhar iyo baaxda ku abtirsata 106 ay maanta nagu soo dhoweeyeen. Waa magaaladeenni Jowhar, meel aan ku dhashay, kusoo barbaaray, kasoo shaqeeyey, ehel waay. Waxaan rajaynayaa insha allah haddana u taaganahay, horan ugu taagnaa muddo 2 sano ah kaambeynkiisa aan waday kursiga 106. Insha allah waxaan rajaynaynaa insha allah maalmaha soo socda guusha inay dhowdahay. Aad baan ugu mahadcelinayaa intii ka maxay dhahayeen ka qayb qaadatay soo dhoweyntan. Waana mahadsantihiin xilligan adag iyo qoraxdan iyo ramadaanka inaad maxay dhahayeen qoraxda noo istaagtaan. Waa idinkaga mahadcelinaynaa insha allah, waana idinkaga manihii siin doonaa haddii la yiraahdo mudnaanteeda oon guulaa insha allah idinkugu bedeli doonaa. Aadaan u mahadsantihiin. Mahad Axmed Calasow, raadiyaha iyo telefishinka Dalasan, magaalada Jowhar. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.